نيروبي بمدوني كودن بي يسلق واحد سياسة دادا وحالا شاكين تتالك هسكو سوقنا يدنا كولانتين مسؤولين قدوميها بارلمان كسوماليان عبد الرحمن عير هورك عيو واتكو ده هدشين أهرم الله هيريرا من دمدا سوماليا مدان فرماتشو وفتيق عبد الرحمن عير هورك نيروبي كولانتين حاكا لوكا وده هدشين وادات سوماليات ورونتي نيد واناكسن رونتي دون ايه عروبت سوماليات مستقبل سوماليات انو لمد نقضه dadka hormaray taasna waxa ku iimaaneysa midnimo aniguna waxaan u sheegay ee Soomaaliya hadii la rabo caruurteena inay caruuraha adduunka ah ay la tartamaan ama ay la mid noqdaan waa in madaxda Soomaaliya meel kasta ay joogan inay soo yimaadaan ay mustaqbalka caruurtooda ay ka hormariyaan siyaasadda ee wafdigaasi si briefly ah yaan u kulanay runtii de waxay sugayaan adigoo kale Soomaaliya dimi ka madaxtinimada doorashadii baad u tartamaysaa murashax mucaarada tahay Cabdiraxmaan Cirro kale oo murashax mucaarada Soomaaliland buu ka tartamaya nidaam siyaasadeed miyaa dhigateen oo yacni qorshe siyaasadeed oo ku duraysaan haddii labadiinu baa guuleysataan waxaan u hadalnay si Soomaalinimo ah si walaalnimo ah yaan u hadalnay taa gudheeda miyaan la oran karin ololahaaga qayb ka ahayd inaad Cabdiraxmaan Cirro iyo waftigiisa xirsiyo buubaaya kala rasho in midnimadii mar kale soo laabato haddii runtii dareenkaas waa wad qabnaa waa tahay.